بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواذا ورك كل مية قصارة كده شق راح يقلب تكن عيد دقيبة دبر عاد قبل كشوف الله ده حين ملتيري الصومالي أو شيء إن رجل لقب تسراكيش الوجود للدولات كمجرد بلام بل قبل كجل جدود رئيس الوزراء الرابل أو عيدا كذا مكذا البدا إن سيد دق دقائق عند الدولة أقصي عريان دقانا أشاو هاستو dowladda Kenya oo hanjabaad u dirtay maamulada dugsiyada ku yaala xaafadda Islii xilli biri sanad kadib loo furayo goobii waxbarashada dalkaasi hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in gur ee leedahay ka xukunta maxkamadda gobolka Banaadir dibadda waxa ka mid ah khasaare nafeed oo ka dhashay guri ku dumay dalka India madgal ku celi warbaliyo waran maxaan kaaga warama xaaladda dalka de marun baad rabtaa mi sabeen run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba waafidnimo axad ay sii baxayso isniin ay soo galeyso 19ka bisha shanaad ee jumadal awal sanadka 1404 hijri kuna beegan 3da bisha koobaad ee January sanadka 2020 intaad maqasheen waa qodobada warku ugu weynaa oo soo saaray Axmed Maxamed Ibrahim isagoo dhameystirana waxa la diyaaraa Mawlid Xaj Cabdi aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi Nuur Cali aan ku bilaawnay qasaare ayaa ka dhashay qaraaxyo galabta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray faafayna dheerada ayaa ka soo baxay qaraaxyo lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo ku sugnaa bar control oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe qaraaxyadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa dhulka hoostiisa lagu aaso waxana la dhigay goobta barta control ee ciidamada ay ku sugnayeen taasoo ku taalay wado ka timaada degmada Afgooye soona gasho degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe goob joogayaal ku sugan degmada Balcad oo waa qeejiyada cada kulmiye ayaa waxay sheegeen in laba ruux oo caruur ah ay qaraha hore ku geeriyoodeen qaraha dambana ay halkaas gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda iyo dad shacab ah ugu dambeenna qaraxaasi halkaas ku haleelay ciidamada gaaray goobta waxaana ku dhaawacantay ilaa 8 ruux oo ciidamo iyo dad shacab isku jira ma jirto ilaa haatan saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Balcad oo faafayn ka bixiyay qaraxyadan lala beegsaday ciidamo ku sugnaa bar control oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana muddooyinkii la soo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo kordhayay weerarada qaraax ee lala beegsanayo baraha control ee ciidamada ay ku sugan yihiin waxaana magaalada Jowhar qaraaxyo aynkaas oo kala ka dhacay kaasoo lala beegsanayay baraha control ee ciidamada ay ku sugan yihiin Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ciidamada danab ka dalbaday in degdeg ay gacanta ugu soo celiyaan deegaanada heestaan Al-Shabaab Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar ku tagay xirada Balidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay ku hawlgalaan ciidamada kumaandooska danab gaar ahaan guutada 16aad ee danab ayaa sida gaarka u tababaran waxay fuliyaan howlgalo qorsheysan oo lagu beegsanayo saldhigyada kooxaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka kuwaasi oo mararka qaar ku dilaan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab Ra'iisul Wasaaraha oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay in ay danab gaartay guulo la taaban karo oo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab maadaama buu yiri ay beegsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab halkaan u imid inaa inba indeeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuulgalo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandooska danab ay ku sugan yihiin taasoo muhiimadiisa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan awood ahaan iyo tababar ahaan waad ogtihiin waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto awood yeesho haddii Ilaahay qaal ka noqdo si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo insha Allah idinkana waa idinku tashanaynaa idinkana lagu tashto Ra'iisul Wasaare Roble oo sii hadlay ayaa ka dalbaday ciidamada inay sii laba jibaaraan dagaalkooda ku aadan xoreynta deegaanada dawladda gacanteeda ka maqan waxaan rabaa ciidamada danab iyo dhamaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda xoogooda inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariisto iyo jannada siiyo ayna ahaayeen rag shuhadaa ah intii dhaawacan
oo hadda dhaawacan waxaan Ilaahay uga barayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan waan ku faraxsanahay ogaada shacabkiina idinka ayuu ku saxdaa magciina ayuu ku jiftaa laantiin waxba ma qabsan kara shacabka ka dowlad ahaan anaga waxaan naga go'an inaan markasta idin garab istaagno diyaarna idin kula nahay waxa la wixii awoodeena ah boqolkiiba boqol inaan idin garab istaagno aniga ku hadlaya magacayga magaca madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda soomaaliyeed waa mahadsantihiin waa idiin hambalyaynayaa insha allah markii koowaad maahan waa soo noqonayaa sidaan u barta waaye insha allah waxaan rajaynayaa jeneraal odowaa ka codsanaya next time frontier inaan idinla tago hadduu ilaahay raalka noqdo diyaar aan u ahay dowladda maraykanka ayaa ugu mahadceliyay ra-iisul wasaaro taageerada iyo tababarada joogtada ah ee ay la garab taagnayd ciidanka danab ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen waddada xiriirisa degmooyinka Gureceel iyo Balanbale oo ka tirsan Galgaduud waxay ku soo qabteen ilaa 7 ruux kuwaas oo muddooyinkii dambe ay ciidamada ku raajoogeen dadka la soo qabtay ayaa ku eedeysan dil dhawaan duuleedka degmada Balanbale loogu geystay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hoggaaminayay howlgalka ayaa sheegay in ragan qaarkood ay ku qabteen guryo ay ku dhuumaaleysanayeen halka kuwa kalena iyagoo gaadiid ku safraya gacanta lagu soo dhigay sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ragan howlgalka lagu soo qabtay la horgeyn doono cadaaladda isla markaana sharciga la marsiin doono arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii taliyaha ciidanka dhulka oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Gureceel uu dalbaday in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigo ragii ka dambeeyay falkii lagu laayay lix ka mid ah saraakiisha militariga ee qaybta 12-aad ka tirsan kuwaasi oo lagu dilay goor galab ah duuleedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud dowladda Kenya ayaa hanjabaad u dirtay maamulada dugsiyada ku yaala xaafadda Islii xilli beri sanad kadib dib loo furayo goobaha waxbarashada ee dalkaasi maslax Abuukar Haaji ayaa warkan Kenya ka soo diray muddo sanad ah kadib guud ahaanba iskuulada waxbarasho ee dalka Kenya ayaa beri oo Isniin ah irdaha loo furi doonaa iyadoo ay u xirnaayeen saameynta coronavirus uu ku yeeshay guud ahaanba dalka laakiin dowladda ayaa soo rogtay shuruudo dheeraad ah oo laga doonayo ardayda iyo macallimiinta in ay ku dhaqmaan inta xanuunkan halista badan uu weli saameynta ku sii leeyahay gudaha dalkan Sheekh Cabdirasaaq Jiir waxa uu ka mid yahay hoggaanka waxbarashada xaafadda Islii waxayna wax ka weydiinay iskuuladan dib loo furayo iyo xilligan waxa laga doonayo ardayda waalidiinta iyo waliba maamulada dugsiyada dawladda wasaaradda waxbarashada ka og systemka waxbarida loo wadi doono waxay dawladdu go'aan ku gaartay iskuul kasta berrito waa in la furo waliba waxay ku dareen goodin iskuulada aanan la furin oo dib u dhaca inay talaabo ka qaadayso taasi waa qodob qodobka labaad waalidiinta cabsida ay ka qabaan iyo maxay ahayd ee cudurkan faafitaankiisa iyo waxa sida ay dawladdu codsatayba iskuulada waxaa laga rabaa in ay raacaan qaababkii loola hadlay inay u DR garoobaan maxay ahayd xaq gacmo dhaqitaanka waa waajib waa in la dhaqaa alkoladii iyo wixii lagu dhaqi laayay saabuuntii iyo biyihii waa in la diyaariyo oo waliba wax badan la diyaariyo sidoo kale maaska oo wajiga lagu xiranayo waa inay soo qaataan caruurta waa in ay digtoonaadaan ninka buka ama hindisaya ama duray xoogan isku arkaa waa inuusan imaanin laakiin waa inaysan fursad noqon ay caruurtu yiraahdaan hargaba ay ku dhacay saasan u imaan waaye waalidka laga rabaa inuu fasax u qaado oo yiraahdo wiilka iyo calaamado yaryar baan ku arkay ama gabadhii calaamado yar baan ku arkay sidaa daraadeed ma imaanayo maanta maxaa yeelay caruurta qaarkood waa caruur qalqaaliya waa caruur xarfaan ah waxaa laga yaabaa iskool diidnimada inay ka gasho hargaba ay haye iyo sidaas oo kale almuhim dawladduna talaabay ka qaadaysa iskuuladan la furin sidoo kale qodobadii ka hortaga cudurkaana waa la diyaar gareeyay iskuuladuna equipmentigi iyo waa u diyaarsan yahay annaga iskuulada aan masuulka ka nahay amsaaru sunna schools secondaryasha iyo primaryasha dugsiyada hoose dhexe intaba waa u diyaar garownay walxamdulillah dee khibradna waa u yeelanay oo hadda waa soo wadnay bilihii ugu dambeeyay oo sanadkii tagay oo foomforrada iyo aidadka
iyo kalaasiyaha hoosan dhigeynay maantana horeban ugu sii soconayna insha Allah si soos noqod wanaagsan ilaahayna cudurka hana baar mariyo ku dhawaad 100,000 oo qof ayuu xanuunkan ku soo ritay gudaha dalkani Kenya dad aad u badan ayaa ka soo kabsaday dad ayaa u geeriyooday iyadoona dawladda ay wali wado wacyigelinta la xiriirta xanuunkan qatarta badan ee dunida sida weyn u saameeyay kaasina wuxuu ahaa wariyaha idaacadda kulmi ugu soo waramay Nairobi ee maslaxa Abu Karxaaji hooyo Soomaaliyeed ayaa sheegtay in guri ay leedahay ay ka xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir waxayna sheegtay inay tirsanayso cadaalad darro Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya Maamul Suud Cabdi Casiis Maxamed waxa ay nagu soo baaqatay maanta xarunta warbaahinta kulmiye waxa ay ina sheegtay in dhul ay leedahay oo ku yaala degmada Xamarjajab si qaldan looga xukumay isla markaana lagu qoray sida ay tilmaamtay ruux kale dhulka ay sheegtay in ay leedahay iyada isla markaana laga burburiyay saddex goor cabashadeedan markay ay u gudbisayna degmada Xamarjajab iyo maamulka gobolka Banaadir ay soo cadeeyeen in milkiyadda dhulka ay leedahay balse maxkamadda gobolka Banaadir ay hareer marsiyeen hantideeda waa sida hadalka u dhigtay dul aan leeyahay oo naag kale iga jibisay markii naagta iga jibisay aan naagtan loo dhisay amar waxa lagu qaaday adaalad dare markaasan dacwoonay gudiga degmada Xamar Jabaan tagnay gudoomiye dhoran in dhaa heesay gudoomiye ka ahaa markaas uu yiri waa soo marqaatay wuxuu dhimaamada askare fasax dhismaha la soo siiyay dhisate nin Umar la dhahay injineer Umar la dhahay fasax dhismaha soo siiyay maxaa la gobolka Banaadir soo siiyay gobolka Banaadir la dhisana waxay dhahayaan waxa uu dhahay waa dilayna dhahay maamo maskiin waa u dhahay dhowra dhaa maskiin waay shalay guriga daldar ku jijibay dir waa dilayaan fasax guddi qalaafaad kale geey Sheikh Yusuf Madala markaas heystay markaasan tagnay gudigi qalaafaadkan galay sidii loo joog waxaan u maray magciis taabada anagu maray haddana ma taqaana yariis Allahu rahmaan rahimana soo maray markii oo Ilaahay amarkiis guddi qalaafaadka oo saddex jeer baawuru ku imaadeen oo dhulkii mitriyeen oo dhulkii sabarloogi naga qaadeen alxamdulillaah markaas gudigu waxay dheen qofkii wax leena ka soo sheegayna waa soo sheegan gudiga hadana goolka Banaadir mitir qol la soo gidi warqadii waa la soo saxay yariis oo soo saxay waxa la yiraahdaa maxkamadda goolka Banaadir og degmada Xamarjab og laba warqad la soo sii koobiga al isoo sii waa soo baxay maxkamadii aan tagay maxkamadii inta tagay iyada maxkamadda ay u gaadeysay maxkamadii macnaha ka haysatay maxkamadii waxay tiri in mana shiibi ma ka warheysa ma sa degma ka war maxkamada ka warheysa dhul waxa lagu tagaa mana shiibi guriga waa la jajibi maanta aanu ruka isku mitir aheyn mitirku waa kan 30 lagu dhaw 20 lagu futmay shan waa cabirki yara hadii haaji warqaday sax ah hadii kale hadda la fiirsho Maamul Suud Cabdi Casiis Maxamed iyadoo si hadlaysay waxa ay ka dalbatay madaxda ugu sareysa ee dawladda inay wax ka qabtaan cabashadeeda maadaama bay tiray si xoog ah leega qaadanayo hantideeda cadaalad haley cadaalada rawa madaxweyne farmaajada madaxweyne raisul wasaaraha madaxweyne Umar Finish adaa madanta yaris oo dadan adaa joogto adaa wakiil naga tahay anaka adinka igu soconaa iya anaga waxaan nahay raayanahay masaakiranahay idinka madaxdeena maanta idinka idinku saxana idinkana waan la qabta aniga masaakin ahay waxaan dhidhiib karmahay waxaan haysta mal ilaahay subxaana qadirka ay wada intaas xamar joogi meel aga baxay malheen ma faant rabbi ilaahay midigan sanahay dawladana magan sanahay dawladu waxay la qabato dawladu sharafta waxay la qabato wali wax dhageysanaysan warka habeenay KNN markana warka caalamka ugu yaraan 18 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kale oo badan ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dumay guri ay degnaayeen sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ee dalka India falkan ayaa waxa uu ka dhacay degmo ku taala waqooyiga gobolka Uttar Pradesh maanta waxa hadda sida ay shaaciyeen saraakiisha gobolkaasi oo ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah ee u dhashay dalka India Dr. Anagrag Bargafa oo ah madaxa caafimaadka ee degmadaasi ayaa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu u sheegay in 18 qof oo dhimasho ah isbitaalka la soo gaarsiiyay iyo dad kale oo iyagu dhaawacyo qaba. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka dhaawacmay ay ka badan yihiin 25 qof, iyada oo welina ay kooxaha gurmadka degdega ay dhismaha hoostiisa ay ka baadi goobayaan haddii ay jiraan dad weli ku xaniban burburka hoostiisa. Wanaagsan warkii caawad ka dhageysanayseen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waad ku mahadsantihiin dhageysiga warkeena
inta ku kulmi doono warkan kiisiga nabadgelyo.